saldhiga dhexe ee magaalada Hargeysa waxaa si wada jira ugu qabtay shir jiraayid taliye ku-xigeenka guud ee ciidanka booliska Liibaan Foox iyo sidoo kale afhayeenka ciidanka booliska Faisal Xiise waxaana ugu horeyn ka hadleen xadhigga siyaasi Cismaan Awr Liiqo oo dhowaan lagu xidhay magaalada Hargeysa isla markaasna ay xidheen ciidamada booliska Soomaaliland iyo weliba eedeymaha ee qaar ka mid ah faamiliga siyaasi Cismaan Awr Liiqo ay u soo jeediyeen taliyaha guud ee booliska waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay taliye ku-xigeenka guud ee ciidamada booliska Liibaan Foox isagoo sheegay inaanu taliyaha guud ee booliska aanu wax luga kulahayn xadhigga siyaasi Cismaan Awr Liiqo waana kan isagoo arrintaasi ka hadlaya. Waxaan doonayaa hadal waxaan caawa arkay hadal dee qaaf oo ku saabsan lagaga hadlayay taliyaha ciidanka iyo ciidanka booliska. Horta taliyaha ciidanku isagu ma aha saldhig ma aha qaybna ma aha isagu wax uu xilaa ma jiro. Qofka dacwoodaa saldhig buu tagaa, saldhigga markuu tago ayaa qofkii dembiilaha la raadiyaa arrinkaas waa arrin gaf aan fiicnayn in been iyo hadal xun layska sheego. Intan xaqiiqda marka loo noqdo wuxuu koogii taliyaa ciidanku ama uu gacan ku lahaa ama uu shaqo ku lahaa ma jirto. Dhanka kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay afhayeenka ciidanka booliska Faisal Xiise kaasi oo sharaxay sababta loo xidhay siyaasi Cismaan Awr Liiqo waana kan isagoo arrintaasi ka hadlaya. Halkan waxaan doonayaa inaan ka sheegno taariikhu markay ahayd 3-da bisha 7-aad 2018 laba xidigle Nimcaan Maxamuud Jaamac oo ka tirsan ciidanka booliska wuxuu u dacwooday saldhigga booliska ee Koobor waxaa uu dacweynayay nin kale oo Cismaan Cabdiraxmaan Ismaaciil oo lagu naanayso inaa urqe kaasoo u geystay aflagaado dilacay iyo tahriid isagoo ku yidhi dhowr xabado baan wajigaaga dhufanaya askar sarkaalkaasi sifii sharci waafaqsanaa ayuu maray saldhiggu u dacwooday saldhiggu kiiskii buu baadhay markuu kiiskii baadhay ee wixii lagu cadeeyey booliisku waxay dalbadeen waa rofarest waxayna ka dalbadeen waa rofarest ama warqada qabashada waxay ka dalbadeen maxkamadda gobolka waxaa loo soo jaray 1 public 7 2 0 AD ninkaasi wuxuu ku xidhan yahay saldhigga booliiska ee saldhigga booliiska ee Koobor iyadoo lagu eedeynayo tahdiid dilacay weliba uu geystay sarkaal booliiska oo labisay waxa ayaan taraa in halkan aflagaado loo geysto aan saliya raatoon lahayn taliya ciidanka booliiska war taliya ciidanka booliiska waa taliya waa taliya nin xukumayay waa nin siyaasi ah ma soo dhex gala dambiyada la baarayo shaqada kuma laha isagoo halkaasu fadhiyaa wixii aanu qabno iyo wixii aanu baarayno ayuu geystaa maaha suuragal maaha in la ceebeeyo maaha in aflagaado aan geyin loo geysto madaxda qaranka lama baa TV ka hadlayay wiilu dhalaba ka hadlayay telefiko cay iyo wuxuu doona shubayay waraaga laftigaa sharci uu ku qabanaya haddaad aflagaado u geysto madaxa qaranka sharci bay leedahay dastuur bay leedahay haddii qofka aada u geysato wax aan jirin ama aada ceebeen u geysato iska daa adiga aabbahaye adigaa lagu qabanaya adiga laftigaaga ee lagu dacweynaya booliisku waxay u hayaan markhaatiyaal ku cadaynaya inuu dembigaa galay eegata booliisku taliya ciidanka booliisku waxna kama dambeeyo waxna muu xidhan booliiskaa soo xidhay sharcigaa soo xidhay wixii uu sharci ka helo waxba yaanu naga siinina. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, Muqbahiya Caalamiga, Badcast 140 TV, magaalada Hargeysa.